والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، إلهي سبحانه وتعالى يا مهد اسكاله نصر تقل يمانتي إنا كسو قيب قلنا لما يستركا دوكسي كم إذا دوكسي دي قرآن كريم كأه وقعانتكو هاي قد دي سعادة دارين دا يعتركا يلسمها دوكسي دي قرآن كريم كأه iyo ilaahay mahdi subhanahu wa ta'ala. maanta waxaan taaganahay dhamaystirkii dugsigii toddobaad oo ka mid ah madaaristii gudi uu gacanta ku hayay. insha allahu tacaala raggayga dambeeya faahfaahin doona. waxaan rabnaa inaan u ducayno wixii islaam ka qayb qaatay dugsigan dhismihiisa, gudiga ku taageeray, wixii lacagta laga qaaday, iyo dhammaan insha allahu tacaala intii qalbi iyo gacanba uga qayb qaatay. waxaan leenahay khayr badan allah in siiyo. الحمد لله رب العالمين. إخواني waxaan joognaa maanta dugsigii toddobaad ee kamid ah dugsiyaasha ay ku sameeyeen dhismaha iyo dayactirka gudiga sacaadatu daareyn ee ka shaqeeya arrimaha qur'aanka kariimka ah, hadday tahay taxfiidkiisa iyo tajwiidkiisa iyo tasyiinka dugsiyaasha ama qurxinta dugsiyaasha intaba. gudigaasi markii dhinacan dugsiyaasha dhismahooda ama dayactirka la fiiriyo, waxay ku guulaysteen ilaa 7 dugsi oo maanta midkaana ugu dambeeyo. gudigaas aasaaskiisu wuxuu ahaa bishii January 2019kii 20kii January 2019kii buu ahaa. intaasuu marahayaa dugsiyaal fara badanna way hareen insha allahu tacaala, oo tiro badan oo ay codsiyaalkooduna soo gaareen aanan wax awoodana hadda aana u hayn. aayaadka aan ku furfurtay kelimadayda waa garanayseena waxay ka hadlahayeen qur'aanka kariimka ah sharfintiisa. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. waxaa idiin soo dejinay kitaab uu ku sugan yahay sharafkiinnu ee maweynna wax garanayn. saasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. halkaa waxaana lakaga baraarujinahayaa inaan kitaabkaas sharafkeennu ku jiro oo asaguna sharafta leh ee annaga sharafta noo ah oo ilaahay uu sharfiyey subxaanahu wa tacaala ee ilaahay agtiisa qiimaha iyo qadarinta uga yeelay annaguna inaan u kacno oo isu kaalmaysanno. ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala watacaawanuu calaa albirri waattaqwa, waxaa isu kaalmaysataan wanaagga iyo allakacabsiga. waa garanaysaan wanaag ka weyn qur'aankii kariimka ah in la sharfiyo inuusan meesha ka muuqanayn, ee ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala kor loo qaado oo la wanaajiyo. ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xifdinahayee annagu inaan ku sharafowno oo aan ku karaamowno oo aan gacanaha isku qabsanno oo aan isu garab istaagno inay arrintaasi nala ku baraarujinahayo. ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo nabiyan lah ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun, adiga iyo qoomkaagaba wuxuu idiin yahay sharaf buu idiin yahay. qoomka nabiga calayhi salaatu wasalaam susha kale waxaa loo diri jiray mid kasta qabiilkiisa iyo qolo gaar ah, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam qoomkiisu waa ummatuhu jamiican, ummaddiisu dhan baa nabiga qoomkiisa ama qoladii nabiga aan ku qabiil ahayn iyo qoladii ku qabiil ahba waxay ku jiraan waliqowmika, qoomka nabiga ku jiraan calayhi salaatu wasalaam. ilaahay wuxuu daba dhigay wasawfa tus'aluuna, waa la weydiin doonaa, saman dambaa laydin weydiin doonaa, qof kasta wuxuu u qabtay iyo qof kasta si ugu camal falay iyo qofkii karaameeyey iyo qofkii kor u qaaday iyo qofkii hoos u dhigay. axbaabii qof kasta waa la weydiin doonaa, waxaa lagu weydiin doonaa qabriga dhexdiisa ilaahay subxanahu wa tacaala hadduu idno. wuxuu leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, ilaahay kitaabkan qoomna waa ku kor yeelaa, qoomna waa ku dejiya, qolo kalena hoos buu ugu dhigaa, qolona waa ku kor yaala. marka ilaahay waxaan weydiisanaynaa qoladii ilaahay ku kor yeelahay ilaahay inuu naga dhigo subxaanahu wa tacaala.
waxaan ku soo koobayaa codsi aan u jeedinayna dhammaan muslimiinta adduunka, hadday yihiin hay-ado islaam iyo hadday yihiin dowlado islaam iyo hadday yihiin muxsiniin, inta waxaan ka codsanaynaa guddiga sacaadatu daareen ee u istaagay inuu qur-aankaas karaamayntiisa iyo wanaajintiisa iyo kor u qaadidiisa isku kaalmaystay inay guddigaas garab istaagaan, inay u kaalmeeyaan, inay ilaahay subxaanahu watacaala igu dhowaadaan. Baan qolo kasta af dheer waxaan ku leenahay walaayaal, waxaan wadnaa waa khayrkii aan isku kaashanno, aan isu kaalmaysanno, aan u wada istaagno. Wabillahi tawfiiq. Mahayo sida culimmadu noo sheegeenba, waxaan dhex joognaa maanta madrasadii ee qur-aanka ahayd oo hadda ka hor ayoo dayacan, mar aan soo bandhignay, haddana ayoo dhammaystiray alxamdulilah. arrintaas waxa weeye ilaah mahadda askarna waafajiyey dugsiyaal badanoo waxaa jira iyaguna aada u dayacan. soomaali waxay dhahda ilba intaas arkeen u uur adag, qashaga markuu qofku arko buu u jilcaa. inta kahor waxaas leeyahay meesha waxba kama jiraan. marka dugsiyaal aada iyo aada u dayacan baa jira oo insha allahu codsiyaashana soo gaareen, aan la koobi karin, haddana kuwa shaqada ku socoto ayaan insha allahu baan tegi doonaa, kuwa nuuradda ka dhiman tahay, kuwa laameeri ka dhiman yahay insha allahu. marka sida culimmadu sheegeenba arrintan guddi khayriya weeye sacaadatu daareyn waqtiga la bilaabay waxay soo qabteen kulli culimmada noo sheegay. waxaana jecelnahay haddii ilaahay na gaarsiiyo intii waqtigeenna ka harta inaan ku dhammaystiranno hawl la qabta, midii ugu fiicnayd baan arkeynaa jaamac in kor u qaadno, qur-aanka kor u qaadno, barashadiisa, caalfalkiisa, xifdigiisa, tajwiidkiisa, siis jeclaantiisa aan kor u qaadno. ciddii kor u qaadana ilaahay kor buu u qaadahayaa. marka insha allah ku dheeraan mahayo, waxaan ku dhisnay oo ilaahay nagu kaalmeeyey $1 oo dad muxsiniin ah aan ka qaadno. haddaan heli lahayn wax kasii badanna xaflado waxaan samayn lahayn baa isleenna meelo waaweyn oo sharaf leh baan samayn lahayn, laakiin waa $1. qofkii bishii $1 ayaan ugu baaqnaa inay baxshaan. alxamdulilah hadda halkaas noo maraysa kuna dheereen mahayo. wixii ka qayb qaatana waxaan leenahay adduunya aakharaba ilaahay ha u barakeeyo wixooda, ilaahay ha u wanaajiyo wixii maarata ka shaqeeyey, inta jecel, inta taageertay, dhammaan maalkooda allah xifdiyo, allah u barakeeyo, qiyaamadana dadka ahlu qur-aanka kuwa la soo shira allah ka yeelo. wabillahi tawfiiq. wasalaamu calaykum waraxmatullah.